السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكتاب كأني إصلاح المجتمع وحان حالك قدر استاغني حديثك تطواتا فردقا وفردقا أني شني الطبنات عن كب الله إن حديثك كوئي تطواتا. الحديث 71 عن أم المؤمنين صفية بنت حي رضي الله عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم رسولك هو معتكفا اعتكافا مسجدك، فأتيته وأن أؤمد أزوره ليلا هبين أنا بوقنا يان أؤمد، فحدثته وأن أشيكيي ثم قمت مركزا استاغي لأن قلبا إنا نقضون قرغي كون نقضو، فقام النبي هو استاغ عليه الصلاة والسلام معي يعني معيغا ليقلبني إنو إسيد ويو تعني ليردني إلو إسيد ويو. فمر وحسوم مري نبي رجلان لبن أو من الأنصار رأنصار، فلما وقت رأي أركان لودين أن النبي صلى الله عليه وسلم نبي أسرع ويدقدقين وقت هبينا أو نبي أركان أو هوين يقول السعودة هوين يدين أن مركا قرنين. فقال النبي صلى الله عليه وسلم نبي نمان كيب الله اللي وحكو يري على رسلكما آيركات سيدا رسلكما بمعنى مهلا لكما معنى ترتيب سيدا على رسلكما وحبها دقدقنا إنها صفية بنت حي وصفية بنت حي آيرة ترتيب سعودة. فقال لبدي وحدهن سبحان الله الله عيب كنزيها يا رسول الله. فقال عليه الصلاة والسلام نوحوري إن الشيطان شيطان يجري وأرضى شيطان من ابن آدم إن آدم عرور تيسا مجرى الدمي سيدا ديك وريكيس وكالو أرضيا وإني أنيقب النبي عليه الصلاة والسلام يري خشيته وحن كعب صدي أن يغذف إنو كقنو كتورة في قلوبكما لبذين قلب شرا شر هو ما قال النبي حول الشيء عن الشيء رواه البخاري. حديث كان النبي عليه الصلاة والسلام مركب حقت المامي وصفية أصاب وقته مسجد كاعتكاف سيئه مركا أي أشياء كيسي كدب إنه كان نقض مركا فوائد بدن بارنت لقى قادنا لكن وقت وما هنا أدن فوائد هذا بعكتا من عكمة ذا إنه مركا قبر زوج كذا مساجد كوسوب وقن كرتوا وحوا أشياء كين كرتوا حكى الحديث كلا قادنا يا إني قف كوسوب وقذ السيد دوي وحكى الحديث كلا قادنا يا إني مركا النبي عليه الصلاة والسلام مركو أركي لبدي إن يجون أي نجرن إن أي دقدقين يوجد ترتيب صدى وحاس كي هل كاسو كلام مواطن التهمة ماله التهمة ذا كدلن نين أن لقف لين المال هدي الواركو إنه عدا يقف الدمر ولا سعلان وحاس كي جام ولا شيء تن إنه أجير هذا تاسع لقاهم حكى له لقاهم سبحان الله كلمة تعجب الله استعمال ترى فقال سبحان الله بدين وحكى له لقاهم إنه الشيطان كم مجرى الدم إنه دتك سيدي سو كلام آدم وور ديو ونبي عليه الصلاة والسلام إلا ديبو شيء وحن كب قيبو للشر إنه قلوبتي إنه كتوره أيان كعب سليمون. مركا أن كسرنا الحديث الثاني والسبعون حديث كتضواتن إلا وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت وحيت عائشة ما غيرت كمما سير على أحد قف كركي من نساء النبي صلى الله عليه وسلم دمرك النبي ما غيرت أنت أن كمما سير على خديجة خديجة كركي رضي الله عنها وما رأيتها قط ولقينا ما أنا أرق بيتري اسمه بسو قارم وما رأيتها ها وخديجة ما أنا القط وخد كهر ولكن كان وحوها ويتري النبي يكثر من بدي ذكرها خديجة شيك شيك قيدو بدي تري ذكرها وخديجة وربما وحيتري عائشة له وربما وحلقيا بذبحة إنو النبي قورع الشاطة تنف أريا ثم يقطعها إن لوقو يأعضاء جبسين جبسين أبا حبن حبن ثم يبعثها إنو أدر مركز جبسيمه غير كمذا قاب كمذا غير قيب كمذا في صدائق خديجة خديجة صاحبته وربما وحالغا يا بابا يتر عائشة قلت إنا نراد له نبي أو أن أولا هذا با كأنه نبي لم يكن أماهن في الدنيا الدنيا ذا امرأة حاسية هويني إلا خديجة خديجة مويد فيقول نبي حديجر إنها خديجة كانت ويأهيت وكانت ويهد معناه أمانة ترى أمانة ترين ترى وكان وحيقة هذه اللي عنيقة منها خديجة ولد أبط بعيدة شيء رواه البخاري ومسلم. حديث كان النبي عليه الصلاة والسلام حوت الماما يا وكاه اللي مسير كدمرك أنا عايش وحيت الماما يسا مسير كإنا كم مسير تخديجة أيضا عرب وحلقة قادنا يا مرك خديجة
inay dumarku masayrka inuu ilaahay ku abuuray yahay. Oo khadiija iyaduna arag ayay ka masayrtay. Waxaa kale xadiiska laga qaadanayaa ooridaada kuu dhaxday hadday dhimatay in la xidhiidhiyo silatul axraam iyo saaxiibadeed in la xidhiidhiyo laga qaaday. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in la ammaano ammaantay lahayd zawjadaadii kaa geeriyootay in iyadana la sheego. Waxaa kaloo laga qaadanayaa hadday khaasatan owlaad kuusoo dhashayna inay kasii muhiimsantahayba. marka aan ku celin caaishata radi allahu tacaala canha qaalat caaisha waxay tidhi maa kiirtu kama masayrin calaa axadin qof korkii min nisaai nabiy sal alay wasalam dumarkii nabiga maa kiirtu intaan ka masayrin calaa khadiijata khadiijo korkeeda radi allahu canha wamaa ra'aytuhaa haa oo khadiija maana arag qatu weligay walaakina wax masayrka keena bay tilmaantay walaakina kaana nabigu waxaa yukthiru mid badiya dikraha sheegsheegeeda warubamaa waxaa laga yaabaa dabaxa inuu gowracaa shaata neefaadhiha uma yuqaticuha in loo googooyo acdaaan jibsin jibsin ama xubin xubin uma yabcauha inuu u diro oo u geeyo yidhahdo fii sadaa'iqi khadiija khadiijo saaxiibadeed warubamaa waxaa laga yaabaabay tiri qultu inaan u idhaahday lahu nabiga kaannahu nabigu lam yakun oo maahin fi dunya adduunyada imra'atun haweenay ama xaas ilaa khadiijata khadiijo mooye fayaquulu wuxuu dhihi jiray nabigu calayhi salatu wasalam innahaa khadiija kaanat way ahayd oo wakaanat saasay ahayd wakaana waxaa ii ahday lii aniga منها خديجة ولد أبد رواه البخاري ومسلم الحديث الثالث والسبعون حديث كصدعية تضبات عن عائشة عن عبد الله عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما قال جابر وحور كنا وحنهين مع رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي عيسى في غزاة دولان فلما قدمنا مركان أسوق لينين سوق نقلنا المدينة مدينة ذهبنا وان تقني لنا دخول إنا نقلق المدينة كدك دقنون ila mudda laga maqnaa reeri faqaala nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi ahmiluu kaadsada xataa nadkula leylan ilaa aan habeen gallo ay cishaan waqti cishaa likay tamtashita in ay shanlaysato ashacithatu middii basaasnayd watastaxidda ay iska xiirto oy xiirato almuqiibatu middii laga maqnaa almuqiiba marka xadiiska nabigu calayhi salatu wasalam wuxuu ka hadlayaa reerka markaad ka maqan tahay duulaan ama safar inuu qofku horta war iska soo horreysiyo sida ay riwaayada xadiis qaar tilmaameen. xadiiska nabigu wuxuu tilmaamay in markaa wuxuu yidhi kaadsada ilaa aan habeenka cishihii ka gallo gabadhii markaa zawjigeedu ka maqnaa si ay bal u shanlaysato dee ninkii baa imanaya likay tamtashita inay shanlaysato ashcithatu middii basaasnayd watastaxidda ay iska xiirto almuqiibatu istixdaadku waxaa weeye xubinta taranka timaha ka soo baxa la yidhahda in markaa layska xiiro taa wey. marka haddaan kucelin can jaabir bin cabdillaahi radi allahu tacaala canhuma qaala jaabir wuxuu yihi kunnaa waxaan ahayn maca rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam nabiga ciisa fii ghazaatin duulaan falammaa qadimnaa markaan soo galnay almadiina madiina oo ay noo soo muuqato an ku soo dhawaabnay dahabnaa waan tagnay linadkhula inaan galla madiina faqaala calayhi salaatu wasalaam nabigu wuxuu yihi ahmiluu tartiibsada xataa nadkula leylan ilaa aan habeen gallo ay cishaan uu sii fasiray ay cishaan cisha likay tamtashita inay macnaha shanlaysato ashacithatu middii basaasnayd ee ninkeeda ka maqday la gabadh ninkeed marka maqayan waxba ma shanlaysanayso ubadka ku mashquulsantahay watastaxidda ay iska xiirto oy xiirato almuqiibatu middii laga maqnaa muqiibadii rawahu albukhaari muslim alxadiidu alraabicu wasabcuun xadiiska afar iyo toddobaatan عن زينب بنت أبي سلمة رضي الله تعالى عنها قالت وحيتري دخلت وحانو سوى على أم حبيبة أم حبيبة زوج النبي صلى الله عليه وسلم حاسك النبي هيد حين وقت توفي وبنتي أبوها أبهد أبو سفيانها بن حرب فدعت أم حبيبة وحويرت بطيب أذك فيه أذك وحكتر سفرة سفرة خلوق أو خلوقة معناها محي لقى السمية سفرة وخلوقة مذب كيسة أو أما غيره غيرك أما خلوق يوسف رب ما هينا غير كيبوها فذهبت ويتكتي وعنهم حبيبة فدهن دان الله فدهنت بركاسة وح أمر مرسي منه من السفر جارية قبر جارية جارية يا أمر مرسي ثم مسد مركاسة وحي أمر مرسي سوي تابتي بعارضها دير قدب كذا معناها دين عور بيسو مسعد قدبها بعارضها gudubkeeda ama ballaadhkeeda uma qaalad markaasay waxay tidhi ummu xabiiba wallaahi baan ku dhaartay maalii imaahaanin bitiibi udug min xaajatin baahi oo ma qabo oo maanan doonaynin hayra annii laakiin ah samictu waxaan ka maqlay rasuulallaahi sal alay wasalam rasuulka yaquulu leh laa yaxillu xalaal umaaha liimra'atin haweenay tu'minu rumaysa billaahi alleh
iyo wal yowm ilaakhir ee maalinta qiyaamo an tuxidda inay suba saasayso calaa mayitin meyd korkii fawqa thalaathi layaalin saddex habeen wax ka badan inay u basaasato ilaa waxaa laga soo reebay ilaa calaa zawjin zawjka korkiisa mooyeen arbacata ashhurin wa cashraa zawjka ayaa afar bilood iyo toban beri laysu babasaasayn inta kale waa saddex maalmood. qaalat zaynab zaynab ba haddana waxay tiri waa zaynabti macnaha xadiiska warinaysa zaynab bintu abi salame fadakaltu haddana waxaan usoo galay calaa zaynab bintu jaxshin baan usoo galay radia allahu tacaala canha xiina waqtigii tuwufiya la oofsaday akhuuha walaalkeed fadacad iyaduna waxay u yeedhay bitiibin udug famassat way taabatay minhu oo way marmarsatay uma qaalat markaase waxay tidhi zaynab bintu jaxan amaa wallaahi baan ku dhaartay maalii ima ahaanin bitiibi udug min xaajatin baahi gayra annii laakiine samictu rasuulallaahi sal alla alay wasalam nabigaan ka maqlay yaquulu isagoo leh calal minbari minberka kolkiisa laa yaxillu xalaal umaa liimra'atin haweenay tuuminu rumaysay billaahi walyowmi laakhiri alli iyo maalinta dambe an tuxidda inay isu basaasayso cala almayiti mayd korkii fawqa thalaathin saddex wax ka sarreeya fawqa thalaathati layaalin saddex habeen wax ka sarreeya ilaa calaa zawjin wa ilaa calaa zawjin zawjka korkiisa mooyeen oo laysu basaasayn arbacata ashhurin wa casharaa rawahu albukhaari wa muslim. marka xadiiskan marka waxay zaynab bintu abi salama tahay sheegaysaa labada saxaabiyaad oo mid ummulmu'miniin ay tahay inay mid walba tilmaantay iyadoo dadka baraysa baahina aan udug u qabin inay markaa ay ixtidaadkii tustay. marka basaasinta gabadhu marka wixii ka soo hadhay zawjka afarta bilood iyo tobanka beri qur-aankana kusoo aroortay inta kale waa saddex maalmood. basaasi marka la sheegayana maaha qofku inuuna maydhanaynin oo marka uu nadaafaddii iyo waxa uu ka tegaye marka waxa weeye nadaafaddii iyo wixii uu la imanayaa marka maaha dadka qaar siday u aaminsan yihiin oo marka laysma marinayo oo lama maydhanayo oo maaragtay subag baa madaxa la saaran uuna kano maa taama xadiisku xiga haddaan qabanno alxadiisu alkhaamis wasabcuun xadiiska shan iyo toddobaatan can ibnu cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana annabiya sal alla alay wasalam nabigu uriida waxaa lala doonay inuu guursado calaa ibnata xamza xamza bni cabdilmudalib oo adeerkii ah gabadhiisa la yidhi guurso fa qaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi innahaa gabadha xamza laa taxillu xalaal imaaha lii aniga innahaa iyadu ibnatu akhii walaalkay gabadhiisii weeye min aridaaci xagga nuugmada wayaxrumu wuxuu xaaraam ku noqon min aridaaci nuugmada maa shay yaxrumu xaaraam ku noqonaya min araximi qaraaba wa fii lafdi min annasabi nasabka rawahu albukhaari wamuslim. xadiiskan nabigu calayhi salatu wasalam wuxuu ka hadlaya markii gabadhii xamza lala doonay wuxuu yidhi marka walaalkay oo xagga nuugmadaha walaashii gabadhiisii weeye xalaal la imo ahoo wixii nasabka xaaraam ku noqday guurkiisa ayaa ridaacana ku noqonaya rawahu albukhaari wamuslim. xadaan ku cunaa ibn cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana annabiya sal alla alay wasalam ee nabigu uriida waxaa lala doonay calaa ibnata xamza xamza bn cabdilmudalib oo adeer waa xagga nuugmadana ay ku walaaloobeen faqaala wuxuu rasuulku yidhi innahaa iyadu laa taxillu xalaal imaha lii aniga innahaa gabadhaas ibnatu akhii walaalkay gabadhiisii weye min aridaaci xagga nuugmada walaal iigu ahaa wayaxrumu xaaraam ku noqon min aridaaci nuugmada maa shay yaxrumu xaaraam ku noqon min araximi qaraabadii macnaha riximkii waa macnaha dadkii aada wada dhalateen oo kalaa wa fii lafdi lafdigaada waxaa min annasabi raxmi iyo nasab na isku mid rawahu albukhaari wa muslim. waxaan ku soo celin marka alxadiidu alxaadi wasabcuun xadiiska kow iyo toddobaatan can ummulmu'miniin ummulmu'miniin waxaa laga wariyay safiyatu bintu xiyin ahayd qaalad waxay tiri kaana nabiyu sal alay wasalam nabigu waxaa muctakifan mid ictikaafsan masjidka faataytu waan u imid azuuru waan u booqanaya leylan habeen faxadadtuhu waan u sheekeeyey uma qumtu waan istaagay lian qaliba inaan noqdo oon gurigayga ku noqdo faqaama macii nabigu macaygu istaagay liyaqlibanii inuu isii dhaweeyo yacnii qalbigu sii fasiri liyarudani inuu sii celiyo famara rajulaani min alansaar laba nin oo ree ansaaru soo maray falamaa waqtigii ra'aya ay arkeen labadii nin annabiya sal alay wasalam nabiga asracaa way degdegeen socodkii bay dedejiyeen faqaala nabiyu sal alay wasalam nabigu wuxuu ku yidhi calaa rislikumaa tartiibsada tartiib isaga socda fa innahaa tani safiyatu bintu xuyin weeye faqaala labadii nin baa waxay dhaheen subxaana allah allah aan ceeb ka nasaan yaa rasuul allahi faqaala rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalam ina shaydaana shaydaan yajri waa ordayaa min ibni aadam majra damiyii wareega dhiigga siduu ordo wa innii anigu khashiitu waxaan ka cabsaday an yaqdifa inuu ku tuura fii quluubikumaa labadiina qalbi gudahooda sharan shar aw qaala shay-an shay rawahu albukhaari. alxadiidu athaani wasabcuun xadiiska labaiyo toddobaatan can caishata radia allahu tacaala canha qaalat waxay tiri caisha maa qirtu kama masayrin calaa axadin qof minan min nisaai nabiyu sal alla alay wasalam dumarkii nabiga
ma girtu intaan ka masayri calaa khadiijata khadiija korkeed, wama ra'aytuha maana arqadtuha dakoor, walaakin kaana wuxuu ahaa rasuulku yuktiru mid badiya dikrihaa khadiija sheegsheegeeda, warubama waxaa laga yaabaa dabaxa inuu nabigu gowraco shaadad neef adhiha, uma yuqaduhaa inuu u goodgooyo acdaaan jibsin jibsin ama xubin xubin, uma yabcathuhaa inuu u diro fii sadaa'iqi khadiijata khadiija saaxiibadeed. warubama waxaa laga yaabaa qultu inaan u idhaahday lahu nabiga, kaannahu nabigu lam yakun umaahin fi dunya adduunyada imra'atun haweenay ilaa khadiijata radi allahu tacala anha khadiija mooye, fayaquulu wuxuu dhihi jiray innahaa khadiija kaanat way ahayd, wakaanad way ahayd ammaanteedu tirin jiray, wakaana waxay ahday li aniga minhaa khadiija waladun. alxadiidu athaalithu wasabcuun can jaabir bin cabdillaahi radi allahu tacaala canhuma qaala wuxuu uhi kunnaa maca rasuulillahi sal alayh wasalam rasuulka maciisaan ahayn fii ghazaatin duulaan, falamaa qadimna almadiina madiina markaan soo galaynay, yahabnaa waan tagnay linadkhula inaan gallo magaalada, faqaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi ahmiluu kaadsada xataa nadkhula ilaa aan gallo leylan habeen ay cishaan waqti cishaa, likay tamtashita inay markaa ay shanlaysato ashacithatu midii basaasnayd, watastaxidda ay timaha hoose iska xiirto, almuqiibatu midii laga maqnaa ee macnaha ninkeedu uu ka maqnaa. rawaa albukhaari muslim. alxadiidu araabic wasabcuun xadiiska afar iyo toddobaatan can zaynab bint abi salama radia allahu tacala canha qaalad waxay tihi dakhaltu waxaan usoo galay calaa umma xabiibata zawji nabiy sal alla alayh wasalam xaaska nabiga ahayd, xiina waqtigii tuwufiya la oofsaday abuuha aabaheed abu sufyaan bin xarbin ahaa, fadacad waxay u yeedhatay ummu xabiiba bitiibin udug fiihi waxaan u ahaaday sufrun jaallo oo khaluuqun khaluuq macnaha ah midabkii uu macnaha iyo khuluuqii wixii laga sameeyey oo mise kayruhu sufrada iyo khuluuqa kayrkiisu ahaa, fadahanad way markaas waxaa u marisay oo ugu subagtay minhu min alkhuluuq ama minhu min macnaha sufrigaas jaariyatun gabadh jaariyada, uma massat markaasay iyaduna ummu xabiiba ay taabatay udugii bicaaridayha dhinacyada macnaha ballaarkii saasay isu marbarisay bicaaridayha dhinacyadeeda, uma qaalad waxay tihi wallaahi baan ku dhaartay maa lii imaahan bitiibi diibkaasi min xaajatin baahi oo ma qabin hayra annii laakiina samictu rasuulallahi sal alay wasalam nabigaan ka maqlay yaquulu isagoo leh laa yaxilu xalaalu maa liimraatin haweenay tuminu rumaysa billaahi alle iyo walyowmi laakhiri maalinta qiyaama an tuxidda inay isu basaasayso cala almayiti mayd korkii fawqa thalaati layaalin saddex habeen wax ka badan ilaa calaa zawjin arbacati ashhurin wacashra zawjka laakiin afar bilood iyo toban beri baa laysu basaasayn. qaal zaynab bin abi salama waxay tihi fadakhaltu waxaan usoo galay zaynab bintu jaxshin radia allahu tacala canha xiina tuwufiya akhuuha walaalkeed markuu geeriyooday fadacad waxay u yeedhatay bitiibin udug famassad minhu way taabatay uma qaalad way marmarsatay uma qaalad waxay tihi amaa wallaahi baan ku dhaartay maa lii imaahan bitiibi udugaasi min xaajatin baahi gayra annii laakiina samictu rasuulallahi sal alay wasalam nabigaan ka maqlay yaquulu isagoo leh calal minbari minbarka korkiisa laa yaxilu xalaalu maaha liimri'atin haweenay tu'minu rumaysa billahi alle iyo walyowmi laakhiri maalinta qiyaame an tuxidda inay isu basaasayso calal mayiti mayd korkii fawqa thalaati layaalin saddex habeen wax ka sarreeya ilaa calaa zawjin arbacati ashhurin wacashra rawahu albukhaari wamuslim. alxadiidu alkhaamis xadiiska inoogu dambeeya caawa alxadiidu alkhaamis wasabcuun can ibni cabaasin radi allahu tacaala canhuma anna nabiya sal alay wasalam nabiga uriida waxaa lala doonay oo guurso la yidhi calaa ibnaati xamse, xamse gabadhiisii ayaa guurso lagu yidhi, faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam innahaa gabadha xamse laa taxilu xalaal imaha lii aniga, innahaa gabadha xamse ibnatu akhi walaalkay gabadhiisii weeye, min aridaaci xagga nuugmada ah, wayaxrumu waxaa xaaraam ku noqon min aridaaci nuugmada maa shay yaxrumu xaaraam ku ahday min araxiimi qaraabo wafii lafdi min annasabi nasabka. rawahu albukhaari muslim. halkaas aan u dirsaagana wajazaakum llahu khayran. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.